warsaxaafadeed kan oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani oo nuqul kamidiisa oo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka Star ayaa waxa uu dhignaa sidatan ku socota professor maxamed maxamuud umar alabari ku socota mudane daawud xuseen jaamac foodcade ku socota engineer maxamed faarax abdi noor ku socota mudane saad ali kaahin ogaysiis gudida fulinta ee xisbiga wadani ogaysiis xogayaha guddi xisbiga wadani hoggaamiyaha xisbiga wadani u jeedo isku shaandhayn iyo sidoo kale magacaabis xogayaasha xisbiga wadani markii aan dirsay qodobka 30aad faqradiisa 6aad ee xeerka xisbiga wadani markii aan arkay muhiimada in la isku shaandheeyo xilalka qodobka 82aad ee xeerka markii aan la tashaday xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga markii aan ku qancay waaya aragnimadooda iyo sidoo kale aqoonta ay leeyihiin maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bisha May 2019 waxaan go'aamiyay in la magacaabo xogayaasha soo socda professor maxamed maxamuud umar xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani mudane daawud xuseen jaamac foodcade xogayaha khayraadka iyo biyaha ee xisbiga wadani engineer maxamed faarax abdi noor xogayaha beeraha ee xisbiga wadani mudane saad ali kaahin xogaye ku xigeenka amniga ee xisbiga wadani mudanayaal waxaan ilaahay idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilka xisbigu maanta idin hikmaday iyo sidoo kale inaad dadaal iyo fikrado wax ku ool ah u soo kordhisaan xisbiga wadani idinkoo adeegsanaya waaya aragnimadiina iyo sidoo kale aqoontiina gaarka waxaana warsaxaafadeedkan ku saxiixnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro xariir maxamed qosaar telefishanka madaxa banaana Star hargeysa